اوكي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقي ما هي قدر انت مدن ملك استو عالم كاد كجوكتان كسو دوادا برنامج كفرنقينتا سياسة دا وان عاو كل فقوري دونو دور شدا لبدا كوريا لباتنكا واي كده منتا هاي ان وقتي ادوغو لباس رأى ايان كاكا كفالولينا بالقاب كدورشة ودعي كرتو من لغي يابا انت ورشة كده عدو xilligaasi wadanka Soomaaliya hadii ay ka dhacayso masidii hore oo qaabkii qabaailka 4.5 ka ayaa dhacaya maqaabka xisbiyada badan ee hadda xisbiya badan si diwaan gariyeen ayaa dhacaya mise doorasho qaab ka duwan ah ayaa iimaaneysa arrimahaasi ayaanu ku falanqayn doonaa waxa in barnaamijka ka qayb galaya in dhinacaygan markaan fiiriyo Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan ayaa ka qayb galaysa waxa kale oo isaguna dhinac ka fadhiya xildhibaan Sakriye Maxamuud Haaji Cabdi oo ah ka socda xisbiga Garsoor iyo engineer Abdullahi Abdulle Roble oo asagu ah nin aqoonyahana oo siyaasadda aad u falanqeeya waxaan jeclaa markaan ku bilaabo dadweynaha Soomaaliyeed meel kasoo caalamka joogaan khadka taleefanka ayay naga soo wici karaan haddii ay joogaan dibadda iyo haddii ay joogaan gudaha intaba su'aalahooda ayaa ay soo weydiin doonaan waxaan jeclahay Xaliimo Yarey gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa banaan inaan weydiiyo bal waxaad nooga warantaa sharcigii doorashooyinka haddii la ansixiyay oo iyo haddii aad hayso talo aad isleedahay qaabkaas iyo doorashadu 2020 ku dhacaysa بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلامة تلفزيون كس سومالي كيبل وحن كلو سلامة يا بمان ندوينها سومالية شرفت الملك سني جوجان وحن كلو سلامة يا صحابتي إلى إغلقي بجليس نوع هاي وهذا الكلام ما أو أن هل كان أفضل منه مركو أبوه الرئيس وحن ربع إن لفهم ودي قدور شذا ماذا حبنا وحقي هاي وحقي كتاعي هاي وحقي إدمي هاي guddiga doorashada madaxa banaan waa guddi institution Soomaaliyeed oo ka tirsan dhismayaasha heekalada jira ee dhismaha dawladda Soomaaliyeed tan kale waxa waa guddi madax banaan oo ka madax banaan howlaha iyo dawladda iyo xukuumadda tan kale waxa waa guddi loo idmaday in uu wadankan u qabto una maamulo doorasho hal qof iyo hal cad ah sanadka markuu yahay 2021 horaantiisa waxaan rabaa in la fahmo guddigan muxuu yahay guddigan waa guddi farsamo ma aha guddi siyaasadeed ma aha guddi soo jeediya doorashada nooca loo qabanayo iyo habka loo qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo deegaanada laga qabanayo guddigan mas-uuliyadiisu ma aha inuu soo jeediyo guddigan mas-uuliyadiisu waxa waaye in uu qabto doorashada baarlamaanka in uu qabto doorashada madaxweynaha in uu qabto referendum in uu doorasho kasta oo jirta uu qabto waaye mas-uuliyadiisu waxa waaye in uu maalin un u dareeriyo ummadda Soomaaliyeed inay hal cod iyo hal qof ay aadaan waa guddi madax banaana ku dhahay sharciga shuruuc ay jirto guddigan lagu dhisay constitution-kan waa jiraa dastuurka qarankana waa jiraa dastuurkuna wuu caddaynayaa shuruucdii sharcigii ayaga lagu dhisaayey sharcigii ay ku dhaqmaayeen sharcigii isku maamulaayeen baarlamaanka oo ansixiyey marka sharcigii waa dejiseen sharciga ay weydiisay sharciga doorashada waa laakiin sharcigan aan kaaga hadlayo oo ku howlgelayno waa sharci baarlamaanku uu noo soo ansixiyey oo ah sharciga ay tahay inaan ku howlgalno inaan doorasho ku qabanno inaan xisbiyo ku diyaarino in aan dadweynaha diiwaan gelinno inaan dadweynaha wacyigelinno in aan korjoogayaashi samayno in aan sameyno guddigii muxuu ahaay khilaafaadka xalin lahaa arrimahaasoo dhan inaan sameyno waaye shaqada bisi ujeedooyinkeenu waxa weeye inaan guddigii aqoon ahaan u diyaarino in guddigii ay diyaariyaan shuruucdii doorashada maxaa jira heykalada ay doorashadu ku taagan tahay waa sharci sharci hadduusan jirin doorasho ma jirto inaan shuruucdii ilaa sharciga weyn ilaa kii u hooseeya aan ku dhaqanno kuwana annaga aan diyaarinayno kuwana baarlamaanka uu noo soo diyaariyey kuwana aan hadda ka sugayno in aan xafiisyada xisbiyadii diiwaan gelino oo xafiisyadoodii iyo muxuu ahaay taageerayaashii ay qaadan lahaayeen iyo waxaas aan la abaabulno
xisbina garsoor la yihahda guddoomiyaad ka tahay marka ma u malaynaysaa 2020-ka sida guddoomiyuhu ay wax walba ay u bayaanisay ee tiri guddi madax banaanahay horta taa intaana gelin guddiga doorashooyinka guddi madax banaan inuu yahay ma aaminsan tahay bismillaahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa dadweynaha soomaaliyeed oo meel kasta naga daawanaya iyo telefishinka iyo asxaabtayda halkan fadhida hadii guddoomiyaha kuu sheegay guddoomiyihii ku shaqada lahaaba ka hor fadhiya waxayna ku tiri guddi madax bannaan weeye sida uu xeerka iyo dastuurka dalku qabana waa inuu ahaadaa guddi madax bannaan sidaas weye sida laga rabaa haddaa i weydiisay marka qabsoonka iyo qabsoon la-aanta horta bal guddoomiyuhu wuxuu kuu sharxay muxuu ahaa guddiga doorashooyinka oo ay madaxda ka tahay gabadhaan xaliima ismaaciil aniguna in yar baan waxaan sharxayaa xisbiga garsoor waxa uu yahay iyo wuxuu u taagan yahay garsoor waxaa la asaasay 2012-kii xisbiyo 30 baanu gaaraynay oo weli aan la diiwaan gelin arrinta diiwaangelintu weli ma iman marka anigu waxaan soo jeediyey dee 30 xisbi soomaali looma geyn karee aanu 10-10 isugu leexanno 3 xisbi noqono nasiib wanaag anugu 10-kaygi waa helay markaas xisbigan madaxda ka ahay waxaa la oran jiray ummadda inta register gareeyey waa gaar weli ka hor waay marka 10 xisbi anagu abaan isku biiray waxaanu ku heshiinay in magacyadii hore laga tago magac cusub lala baxo warqadaan qoray nin walba magac buu qoray oo meel baa lagu riday ninse asxaabtaydii ka mid oo reer beledweynaha baa garsoor la soo baxay nin hadda dhintay baana magacaas qoray ama magac kalean qoray sidaasuu magacii ugu baxay 10 xisbi aan isku biiray oo hal xisbi isku noqonay wuxuu noqday markii la gaaray diiwaangelinta xisbiyada ee guddoomiyuhu ag fadhigaa xisbigii ugu horreeyey oo la diiwaangeliyo oo dowladdu ictiraafto levelka koowaad oo diiwaangelinta guddiga doorashooyinku ictiraafay xisbigii koowaad baan ahayn kabacdi xamar baanu xafiis weyn ka furanay hadda waxaan ka yimid puntland wuxuu ka furan yahay magaalada gaalkacyo oo qeybta galmudug iyo qeybta puntland garoowe gobolka highland la yidhaahdo 4 degmo ah intaasuu ka furan yahay waxaanu magacownay wakiilo beledweyne iyo jowhar iyo kismaayo ah iyo baydhabo mar dhowna waa ka furi doonaa xafiisyo haddii alla idmo marka halkaa kaga baxo xisbigii anagu waxaan isku wadnaa hadda xisbiga horyaalka ah oo ugu horeeya dalka waxaanuna xooga saaray laakiin 2020-ka maadaama aad halgankaas ku jirtay dhaqaalo badanna ay kaa baxeen saan filayo welina ay ka bixi doonaan ma rajaynaysaan in 2020-ka qaab xisbi tartan uu dhaco waa rajaynaynaa waayo haddaanan rajaynayn dee ismana diiwaan gelineen intaasoo xafiisna ma aanaan fureen xubnaha iyagana waxaan ka qaadnaa dhigaal baan ka qaadnaa soomaalidu waxay baratay in qofka siyaasadda ku jira isagoo lacag bixiyo laakiin hadda waxaan baraynaa xisbigu inuu xubnihiisu ay lacagta la baxaan infact dad badan oo dibadda dadka ku noolaa oo diyasbarada soomaalidu ay tiraahdana xubno badan baan ku leenahay oo london iyo meelo badana anugu waxaan u malaynayaa ama aan ku qanacsanahay u malaynayaa maahane in 2020-ka doorasho la galo maleh muxuu ahaa option kale ama soomaalidu ma ay lahaa doorasho kale ma jirto qabiil laguma noqon karo waayo waa sababaynaya 19 sanaan hadda maraynaa dowladdiina weli si fiican uma toosin sidaad ogtihiin oo gobolladii iyo waxyaalo badan baa isku xujaysay nabadgelyadii iyo dowlado gadaasheen burburay oo qaar 2007-dii 2009-kii uu ka socday maxaa la yidhaahdaa dagaal sokeeye baa hadda kacay oo qaarkood ciidamadoodiina waardiyeeyaan
waxa kamida nimanka la yiraahdo Sierra Leone waxa kamida Burundi oo mar dhaweyd uu ka socday muxuu ahaa dagaal ka socday dowladaha aad u horumaray oo waliba 2008 hal milyan iska dilay waxay ahayd dowladda Rwanda haddana meeshay maraysa waad ogtihiin annaga waxa nala haray oo sababta ugu weyn aan u celinahayaa ay tahay qaabka qabaliga ah oo doorashadu dowladdu ay ku dhisanto qaabkaas baanu ka kici weyna marka hadda haddii la rabo in dowladda Soomaaliyeed kacdo oo ay taabo gasho waxa weeye 2020 waa in doorasho loo dareero weye waayahay waad mahadsantahay haye injineer Roble adigu markaad fiiriso sansaan in doorasho xisbiyo ama doorasho one man one vote ha noqoto ama doorasho ka duwan sidii qabaa'ilka ma u malaynaysaa inay dhici karayso salaanta waxaan la qabaa iyo bogaadinta walaalahay waan la qabaa haddaan su-aasha u galo su-aashani waxay garaacaysaa saddex jiho oo iska soo horjeeda waa mar koowaadee shacabi wax dooranaya oo loo sameynaya tasiilaadka ay u baahnaayeen xisbiyo iyagu raba inay shacabka codkiisa helaan oo hadda iyagu diyaargarow ku jira nooca kasta ha ku samaysmaan iyo waxyaabihii facilityga ay u baahnaayeen oo dowladda laga rabo sida walaashay sheegtay waxyaabaha siyaasadda la xiriira iyagu maba dhex galaan laakiin shaqada kale inay wadaan ayay u xil saaran yihiin marka arrimaha waxaa looga hadlay arrimaha hadda asbuucii lasoo dhaafay aada looga hadlay waxaa looga hadlay Danish International Relations xafiis dad badan Soomaaliya la isugu keenay iyo ajaanib inta Soomaaliya ka shaqaysaa dad badan ayaa ka hadlay waxaa la taabtay xubin ayaa Soomaaliya loo taabtay xubin hadda waa war information cusub ninka raadiyo waa heli karaa dadka meesha ka hadlaya runtii ajaanib waxa u badnaadan laakiin sida xoogaal u yihiin waxay eed si aan la yaabay Chathamas waa looga hadlaa iyadana ku taala shaqada baaxadeeda marka aad fiiriso trajectory-ga hadda socodka jihada qaabka ay wax u socdaan marka aad fiiriso I wish in doorasho ay dhici lahayd laakiin rajadaas aad ay u liidataa in doorasho dhacdo one man one vote way liidataa weliba khaasatan anuu shacabka Soomaaliyeed xisbina ma matalo oo xisbina kuma jiro dowladna muxaafid kuma ahay mucaaradna kuma ahay laakiin nin Soomaaliya wax ogaala oo aan cidna runta uga gaban ayaana wax doorashaa saansaanteed lama hayo trajectory-ga lagu socdo socodka hadda saanqaadka geedi socodka hadda lagu jiro road map la-aanta isku mashquulka dhexdeena priority-gii loogu talagalay keliya doorasho ma doorashada waxaa ka horreeya aawi dastuurkii weli waa professional waxaasoo dhan marka la fiiriyo baaxaddana hortaalla socodkeenna socod diidiin leh hadda socod diidiin leh waxayna tusaysaa waayo aragnimadu waxayna tusaysaa waayuhu waxaan ka baranay wax doorashaha sooma socdaan qaabkii kale ee la samayn lahaa haddii Soomaalidu dib isugu laaban lahayd oo arrintan la gelin lahaa juhdi badan si bal loo dardar geliyo maanta maalin ka dhowdahay lama arko waa tahay aad badan maadsan tahay guddoomiye xalamiiray dhowr qodob oo maanta isdul saaran oo ay ka mid tahay xagga amnigii oo meelo badan ay ururkii Al-Shabaab ay weli maamulaan ama ammaan ahaan loo tegi la'yahay muxuu ahaa maamul goboleedkii iyo dowladdii oo badankood iska soo horjeeda oo aan wada shaqaynaynin xisbiyadii oo hadda qaarkood ay cabanayaan oo ay leeyihiin war annagu maaragtay sidii la doonaba xor lamaaha aaminsanna xataa qaarkood ay aaminsan yihiin guddiga doorashooyinku inayba yihiin ba guddi doorasho oo dowladdu ay iska maamusho ay yihiin arrimahaasoo dhan marka aad fiiriso waxa dhimanna ay laba sano 2019 waaye maanta 2020 weeye marka la sheegayo doorashada intaas markaad fiiriso ma is leedahay doorasho noocay doonta ha ahaatee waaba dhacaysa marka ugu horeysa waa idinsaxa Soomaaliga aan ku hadalno one man one vote intaa naga daysiin qof iyo cod dhaha ayay dadku haween iyo ragay yihiin ragan keliya ma codaynaya ninka keliya man waa nin woman aan jirto markaas aawo waay woman la ula jeedaa lama rabo waay woman iyo man loo kala baxay
marka aan iska dayna abtalay afkaas qalaaday hal qof iyo hal cod aan hal qof iyo cod aan baxno waxaa waa mahadsan yahay walaalkay waxaa roon markii aan wax ka hadlayno inaan research soo sameyno inaan wax soo baarno waxaa fiicneed in guddiga doorashada loo yimaado maadaama technically dadka ayaga doorashada diyaarinaya ay yihiin ilaa iyo hadda maxay diyaariyeen xaggee u dhowaadeen doorashada mase waa ka fog yihiin in la fiiriyo maanta waxaan maraynaa in aan qabanayno goobihii dadka lagu diiwaangelin lahaa ilaa 1780 wax la jiro oo goob oo cod lagu bixin karo ama lagu diiwaangelin karo aan hadda aan haynaa oon weliba qaarkood meelihii aan tagnay oo soo fiirinayno oo 400 qoys oo degaan aan u kala qaybinay dadkii sharciga doorashooyinka waa naga maqan yahay waa run laakiinse waxaa jira shuruuc ka hoos baxda isaga aan diyaarin karna hadda oo aan bilaawnay inaan diyaarino shuruucdii ka hooseysa oo lagu shaqaynayo ama ha noqoto habka diiwaangelinta ama ha noqoto habka muxuu ahay wax loo kormeero ama ha noqoto habka xisbiyada loo maamulo ama ha noqoto habka xisbiyada iyo maaliyadooda loo fiiriyo arrimahaasoo dhan iyadana waxaa dhinac socdaanoo waa la diyaarinayaa markuu sharciga yimaadana waa lagu habeynayaa tastuurka isagoo ku meel gaara aan lagu dhaqmaa waxaan kusoo dhaqmaynay intaas oo sano haddana waa ku dhaqmaynaa laakiin rajada aan qabno waxaa waaye doorashadu meelaha uu ka soo galo waa yaryahay dastuurka inta kale way caddahay keliyar waa meelo gaaraha jirad aqalka sare doorashadiisa iyo waxyaabo lamid ah jiraan oo qodobo 3-4 ay ahayn waana u dhiibnay wasaaradda dastuurka waana kuwa la rabay in lasoo dedejiyo oo baarlamaanka la horgeeya haddii ilaahay marka waxa waaye waxaa intaan la dhihin doorasho ma la aadi karaa iyo ma la aadi kara marka horeeto wacyiga jira iyo waxa aan ku sugannahay ha la soo fiiriyo shalay doorashadii joogtay 2010 may ahayd qof iyo wax la jira aa ka qayb gasha oo halkii kursi halkii xildhibaan waxaa dooranaysa 51 qof maanta waxaan heli karnaa haddaan ugu yaraano si nabad ah 3 million oo soomaali ah inay doorasho intay gasho ay inta kale matasho meeshii ay ka matali laheed 1000 iyo wax lamida iyo 100 waxay lamid lahayd waa ognahay inay nabadgelyo xumo jirto waa ognahay inuu dhaqaale xumo jiro taas micnaheeda ma aha wax ma qabsan karno waa qabsan karnaa waa istaagi karnaa waa socon karnaa meel bayna gaarsiin ayna gaarsiin kartaa annaga waxa waaye positive waxaan ka nahay in aan muxuu ahay doorashoaduunkana haddaad baaris ku samaysid oo aad baartid waxaabaad arkaysaa doorashada dadka aadaaya inay sii yaraanayaan oo hadda dhex isku celcelis waxa dadka doorta 28% inay tahayba dadka waxa doortaba dadka kalena ayagoo xor u ah oo nabad ah oo awooddiida oo doorasho aadi kara inaysan aadin aysan ka qayb galin just because siyaasadaysan markaas rabin wax isbedela ahaan jirin waqtigeygii uu iga dhumin arrimo saas ah kenyadan noogu dhoweyd oo nabad ah waa ogeydeen ayaan dhoweyd meelo dhan aan laga codaynin aa jirta iyo nambarka codka 19 million aa la diiwaan geliyay intii codaysa oo hadda madaxweyne oo ahay uhuru ku joogana waa la fahmi karaa midda waxaan kaaga hadlaya gudub nambarka banaan gudub waa madax banaanya madaxtooyadana hadda ma uusan degin madaxtooyada maalintii la aasaasay oo julaay 2015 ay ahayd aa xafiisyadaas la dejiyey maalintaasaan waxaan bilaawnay meeshaan maddana garaan karnee meel ha nala geeyo madaxweyne xasan sheekh dhulluu na siiyey dhulkii markuu na siiyey derbi fiican oo aa laga wareejiyey guddoomiyaha gobolka banaadir cabdiraxmaan yariiso aa maalintii la furayo oo nalagu wareejinaya isagoo wareegsan oo diyaarsan dhulkii markaati ka ahaa ilaa maalintaas ilaa hadda waxaan ka hadlaynaa ama ajnabi ha noqoto amase ha noqoto dowladda ha noqoto ama cid kastoo waxna tari karto shacabka soomaaliyeed ee markaan hadda doodaha soo sameynayno adduunka aan kusoo wareegayn aan wareysanayna waxaana lagu deeqo aan meeshaan ka baxnay aan dhisanay shalay waa taataagnaayeen waa joogeen dadka hadda ka hadlaya oo dhahaya meeshay degan yihiin shalay way joogeen mana ka hadlaynin maanta wax looga hadla ma fahmi karay haddaa waxaan leeyahay oo abiilgaraynayaa
صدم إيشان حزبيات ديوان قشن إيه أمد الصومالية وإحنا قطروا ما يلان دقنا نسير إنتا هدى بحقوري بنانا وانا عيدا نقوهي سنين أودنا أولهين دقالي هذي إنا اسكبحي نالكي يبيه هذي حتى أنا اسكبحين كريم ما آلي كرنيه هانا لك علمي أو هانا لوضو هانا لقيل ما يلان دقنا تقولت بحي أردتها سوى حوقها ولا أداي أوه هيد إلان دقالي وحيد كرتامانتي بس ما أعرف waaqiciga marka aad fiirso hadda waxa muuqata in ay leedahay inta kun iyo intaas oo goobood ayaan sameeyney taasina waxay 3 milyan oo qofoodna inay codaysaa Rajinia adigu ugu yaraan 3 milyan oo qofood inay codayso ayaa la rajaynaya adiga rajadaas imkuu muuqata heli aan imbagaasi Nairobi markii shirka lagu qabtay dawladdu ka soo baxday xeerkii ku meel gaarka ahaa oo loo oran jiray dawladdaas waxa loo oran jiray TFG ee dawladdu ku meel gaarka federaalka la dhigay waxa ku yeelay dastuurkaas 2009 in doorasho la qabanayo ma dhicin haddana waxa la yiri 2016 doorasho la qabanayo ma dhicin oo waa tii madasha la sameystay waxaan rajaynayaa tani inaysan kuwa hore la mid noqon sababaha soo socda awgood waa mar sidaan hore u sheegay nidaamka 4 oo qabiilka ku dhisan dowlad ma keenayo waayo markii xildhibaankii iyo wasiirkii iyo shaqaalihii dowladda uun qabiil ay muxuu ahaa ay matalahayaan hadday goormaa la helayaa dowlad dowlad iyo qabiilna isma galaan waa dab iyo biyo isu yihiin mugta hadda sida wax yihiin qofkii ku jaangooya xaaladdu siday tahay wuxuu is oranayaa doorasho ma dhici karaysa 2020 laakiin maxaad hadda ugu jaangooyneysaa 2 sano kaamil ah hartay 2 sano kaamil ah in shaqo la qabanayo ma jaangooysid caqabaduhu marka waa badan yihiin shay kuma jiro caqabadaha waxaa ka mid ah amniga waxaa ka mid ah sidaad u sheegaysay goboladii oo qaarkood aysan dowladdu aan israacsanayn qaar ka midna waaba goosan ay leeyihiin oo arrinta midnimada arrinta ugu daran weeye waxaa ka mid ah dadkii Soomaaliyeed oo aan u abaabulnayn uma abaabulna doorasho waayo 1969 baa ugu dambeysay doorasho qofka Soomaaliga ah uu codeeyo isagu uu qof iyo cod ah laakiin waxyaalaha dowladnimada Soomaaliya u balanbashay oo u kharriban tahay waxa weeye xaqaas ka maqan qofka Soomaaliga laakiin su'aasha aan ku weydiinayaa waxay tahay waa soo socda magaca halka aan ku dhex gelinayaa guddigii doorashada waxay leeyihiin dhul aan u malaynayo inuusan aad u ballaareyn wax noo dhisaan la'na dad dhulkii guddigii ay ku shaqeyn lahaayeen ilaa hadda shacab la weydiiyey dad ajnabi la weydiiyey dowladdii la weydiiyey meel kasta la weydiiyey loo u dhisi waayey ama wax u qaban waayey ma u malaynaysaa in tasiilaad badan oo doorasho laga heli karo ma fiiri arrintaasi caqabadaha jira weeye laakiin caqabadaha yaryar bay ka mid tahay taasi yaryar caqabadaha yaryar bay ka mid tahay caqabadaha aad u yar bay ka mid tahay meel guddigu waa heli karaa meel waara hadii laisku taxallujiyo guryo waaweyn oo dadka ilaaha joogaan ba xataa lmaya shardi maaha inay dowladdu bixiso waxaa shardi ah in la helo meel ay xoraho ay ku hadda meeshay degan yihiin waa madaxtooyada dhexdeedii arrimaha oo shakiyada badan ay ka imanayaan oo xataa guddiga dhexdiisa ay isqabteen sidaan maqlayna waxaasa ka mid ah meeshaas la degan yahay baa ka mid ah laakiin meeshaas haddii ay xornimo u shaqaystaan anigu ma qabo inay tahay macnaheedu dowladdiibaa ku haysata jeeb xaliiba xor weeye guddigu xor weeye ayagoo halkaa degan halkaa dowlad shacbiga soomaalimaxaa waxay leeyihiin waaye waxay leeyihiin war annagu haddaanu tegi lahayn oo aan rabno inaan la shirno madaxdeena ugu tagna aan rabno meel aanan geli karin ku jira fiiri caqabad ka mid a caqabadaha weeye laakiin waa caqabad yar marka runta kuu sheego caqabadaha kalaa ka waaweyn isku soo xoori waxaan reference ka dhiganayaa ama marjac ka dhiganayaa dowladda
afghanistan iyo dowladda ciraaq oo naga daran dagaalada ka socda saddex ilaa afar doorashoay marayaan nin tuurlihiisu u seexdo isaga ay yaqaan bay soomaali u tiraahdaa waxaan qabaa sida ay u sheegtay guddoomiye xaliimo in la maarayn karo lana maamuli karo in doorasho dhacdo xataa saddex milyan in ka badan laakiin waxaa shardiya anu waxaan qabaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye dadku inay diyaar u yihiin inay doorasho galaan mushkiladda ugu weyn oo hadda jirtaa waxay tahay wacyigelintii guddigu shaqu qabtay laakiin wacyigii dadka oo laga jiifo oo xagga dhinaca dowladdana laga jiifo dhinaca baarlamaanka laftiisa laga jiifo lakiin haddii siyaasadda halkii hadalkuu lahaa oo ahaa inuusan u malaynayn dad badan baa caawa ku farxaya oo xildhibaanada ka mid yihiin qaarkood iyo dowladdaba oo jecel malaha inay sidii hore wax noqdaan laakiin soomaaliya rajo dowladeed waxaa ugu horeysa markii qof iyo cod la galo waana la geli karaa meelaha amni daradu ka jirto xataa waxaa loo samaynayaa waatan guddoomiyuhu waa joogaaye waxaa loo samaynayaa muxuu ahay taxeer gaara oo kumeel gaara oo laleeyahay masalan gobolkaas haddii laga codayn waayey dadka degan iyo dadka kasoo gelahaya qaab qaabkii horeaanwaxyardhameeyo haddaynu ku jaangoyno sida maanta layahay labada kun iyo labaatanka sida maanta layahay macnaheedu waxa weeye laba sano oo soo socota oo aan shaqo la qaban wey waayahay haye engineer roble aan ku soo laabto horta waxaa laga hadlayba waa iska technocrada oo wax farsamaa waaye wuxuuna farsamo markii waa hal lagu daray hal waa labo wax qarsoomaya ma shaqooyinka baaxaddaas leh waxaa walaalahay sheegeen ma walaashayba sheegtay in waxani ay mataqaana ay fududdahay ama aan iraahdo laba sano dhimane maxaa hadda lagu jaangoynayaa taas waa iska fududdahay waxay isaga fududdahay saanqaadka adduunyada marka wax la samaynaayo waxaa la sameeyaa waxa la yidhahdo taarget ama meel la yigsanayo hiigsigaasna waxaa loo sameeyaa jidad kala go-an oo ay u bixiyeen milestones oo la marayo la ogyahay haddaa anugu xamar ka tago aadayo mataqaano baydhabo waa nin afgooye maraa sooma war ninkii afgooye soo gaaraa laleeyahay sooma qofka baydhabo jooga haddaan ka tago waxaa laleeyahay walla weyn u tegey haddana buurha kamu tegey war ninkii doynun ee soo fadhiisto baydhab qaar kuuseena soo la dhihi maayo sidaasoo kale weye shaqada marka shaqada laba sano aan qabannay ee hadda noo qabsoontay iyo marka loo fiiriyo shaqada noo hartay baaxaddeedu aad u kala weynta subxaana allaahi ya runtana run ilkaba waa la caddeeyaa wixii nool iyagaa gaari doona maanta in doorasho hal qof iyo hal cod inay noqoto qof walboo soomaaliyaa ku faraxsan aadna waa ugu rajo weyna laakiin socodka iyo saanqaadka naga muuqda dadku waa u jeedaan mana siri karno waayahay waa dhinaca kalena maamul goboleedyadii la rabay in ay wax ka riixaan deegaanada qaarkood xataa isku mowqif ma ahan dowladdii dhexe waxbay tabanayaan taa laftirkeeda soo lama dhihi karo waxbay sii fogeyn kartaa horta waxaan waxaana guurudnimada waa wax isku xiran waa wax mataqaanaa isku wada xiran oo wada shaqaynayo waay maamul goboleedku hadduu wax sheegto waxaa laga yaabaa inuu wax qaldan sheegtay waa in lagala hadlay war waxaan qaldan ka joog ma lihida haddii uu wax saxa sheegtana wixii waa in lagu taageero waxaan dowladdu maa hal inoo keliya meel fadhiya waa ummado badan oo nin walba qayb mas-uuliyadda ka hayo mas-uuliyaddii waa in la qaybsadaa wixii waa in laga hadlaa wixii khaldanna waa in la saxaa waayahay waa maadsan tahay waxaan ku weydiiyey xisbiyada isdiiwaan geliyay xisbiga madaxweynaha ama ra-iis wasaaraha xisbiyo waxaa jira la sheego ayagu ma isdiiwaan geliyeen ma ku jiraan waxa isdiiwaan geliyay xasan waa mahadsan tahay xisbiyada isdiiwaangeliyay waa shaacinay websitekeena ku jiraan intay lihiin waa la yaqaanaa 35 xisbi waaye marka meeshaasaa ka arki kartaa waana la wada ogyahay waana shaacsan yahay marka xisbi hebel iyo qolo hebel maxay isu diiwaan gelin weysay su-aal aa ana iweydiinaysaway furantahay lix bilood ka hor doorashada xisbigu waa furan yahay isdiiwaan gelinta laakiin shuruudaa lix bilood ka hor doorashadaan ku dhahay lix bilood ka hor doorashada ha labada kun markii la gaaray laakiin marka hore waa inuu face maraa xisbi ku meel gaara inuu noqdaa ka bacdina xisbi muxuu ahay rasmi ah uu u gudbaa adigu marka xisbiyadaa horta waxaan kuu sheegahay soomaaliya ma doorasho rabtay ma
مثلا دورة شمر ربين دورة شادير دورة شو عاد إكرتها وقت كستي كل إكرتها محاوة experience دواي أي رغم ماذا أنا بريصة أنا كل جيل مأها ودن كان صومالي كل جيل مأها ودن إبهات كل عدو أو بربري ودن ما بدنا بربري قارو حسوا قاتي بدومي أحس بيها محاوة هاي كرسور أفريقيا كبر واحد حد واحد دور شكل رئيس سنترال أفريكا رواندا كذا بروندي كذا سيراليون أنت إسباب إيه نسيت حب سنة جذوه ذا وش يقدر هذانا لوسمي ولو قبته دور شذي حوا هدي وين مكتوب يعني تانك شعب إيران تانك سياسيين ده دوجرو دور شو على قبنا لقى عليه دنوال هنا ومدة سوى معي دنوال هلي كران أدوكم وارو كالمين كران لكن أنا كان لغاية هلا أنا لني ما ربطان أنا دور شباب ما ها بريورتي لوسي ما ها مهمة لوسي لأي هاي إن وحن مقلة يا شرقي إن دور شد وزارة أرمها كده أيو أي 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 أول ربع إن سو بنكتو ولي كله وسيرة البرلمان كسكو ولي كله وسيرة حتى لو ما كتب مركا أديكو أك أنت لمن شرعي بارلمان كمركو صار نقول بيشا مارس صار نقول نسين معنيه مارس هدو صار نقول أبريل وأنا هلا شرعي بقولش وأنا لكن وحى أن كلها وحى وما فرق إنه هذا شرعي بدو ما قبنا كرنا شرعي بدور شد ولا أنتيس دور شو لكن هدنا وما فرق إنه هو لبضن أو لقبنا هاجر وتحصيلات كذا وصعد قبشة ذي اللي صعدته إن مركا doorashada waa in aan rabtaan tan usii jeesan 4.5 iyo waxa beenta oo u baranay in albaabkeeda la xiro waxa way derbigaan maadaama ilaa 6-9 wadankan doorasho ka dhicin si kalena markii dambe doorashadu ay ku imaanaysay cabsi weynaa la qabaa wax aan la aqoonin waaye wax haddaan la aqoonin waa laga cabsanaa cuntadaba haddii lagu soo dhigo midda aadan cuni jirin kuma boodaysa shakiyaad ka qabaysaa wadanka markuu soo u baahan yahay wacyigelin maya wadanku hadda federaal soomaa maya waa su-aasha saaran nakasa federaal soomaa adi hadda dadka hadalka ka dhex gashay wixii wanaagsanaa aan sheegaynaa naga burburaayo waa run laakiin waxaa rabaa tobigaad u socoto inaan mar walba aan wax yar ku darsado hadoo raalli ah bada uu fiiri maamul goboleedyada soo ma ahan in laga talageliyo sharciga aniga hadda maxaa ka imid aniga hadda bay dhabaan ka imid shalayna butlaanaa jiray ma fahmtay xafiisaan kasoo furay shaqaalaan kasoo qaatay waxay ka shaqaynayaan doorasho maamulka meesha isku jiran raalli ay ka ahayn waa nagu gacan qabteen waynala qabteen waynala sameeyeen haddana bay dhaba sidoo kaleeto beri waxaan aadaynaa haddii ilaahay raali jubbalaan iyo gilshabeelle iyo galmud xafiisadii practicali shaqadiyaan hoos u daadaajinaynaa oo aan u galaynaa aniga weli ma arkin intaan tegay maamul goboleed dowlad goboleed aan u tegay oo ay dhahay doorasho ma rabna orod naga tag gacmo furan iyo wada shaqeyn aan ugu wada tagaa oo diyaar dhulaa nala siiyaa aan dhisano xafiisyadii aan nagala qayb qaata securitiga la ilaalinaya nala siiyaa waa naloo fududeeya albaabada waa noo furan yihiin marka technically markaan technician ahay wax i hakinaayo ma aan arkin marka doorashada inaan ama aan 4.5 aadno ama inaan doorasho aadno soomaaliya u taalla waa la qaban karaa iyo ma la qaban kara iyo ma u hakanayna anagu waa wadaynaa shaqada meeshay nala gaarta hadda maba ka hadli kari ba ana inaan dhaho ma la qaban karaa ayadoo shaqadii hawshii usii daadega ammaankiifiir haddii uu ammaanka wadanka iyo deegaanada aadna tegi kara ayaan dhood waxaan tagnay 24 degmo oo soomaaliya ku taala aan tagnay ما فهمت. أنت بودلان. لا بعدني أفرت. بودلان. بودلان وسومالي.
galmudug waa soomaali hirshabeel waa soomaali jubbaland waa soomaali south west intaasoo dhan aan tagnay aan mid kasta afar degmo ka tagnaykismaayo aan tagnay afmadoob aan tagnay dhoobloy aan tagnay garbahaare aan tagnay doolo waan tagnay saawa ilaahay waa noo badiyo dhulka alxamdulilah nimcaa aan haysan aan si nabada ku tagnay si nabadana doorasho looga qaban karaa ma fahamtay intaas taas waa taasa guddiga iyo villa soomaaliya villa soomaaliya horta waa meel soomaaliya leedahay yes madaxweynihii iyo prime ministerkii ayaa degan guddigu xafiisyuu ku leeyahay xafiisyadiisana dowladdaasu shaqo kuma le meeshaas degan mana soo galaan mana yimaadaan wax shaqaahay ku leeyihiinna malaha mana soo geli karaa ilaa ay permission xataa naga qaataan qof annagana soo wareysan inuu xafiiskeena soo galo ma soo geli karo maxamed farmaajo oo madaxweynaha iyo prime ministerka kayre iyo muxuu ahaa guddoomiyaha xisbiga annaga waa noo siman yihiin isku limalay noo yihiin isku siyaan ula dhaqmaynaa isku siyaan u taratan garaynaynaa cillad ma noqon karta markuu guddiga villa soomaaliya degaya guddiga isagaa diyaarahe xisbiyadu ha iskaashadaan meelna geeya tan imaashaha waa la yimaadaa maalin kastuu imaanaa wuu naga soo codsanaa wuu soo galaa waa ku shirnaa meeqa shiraan ku qabanaa meeqa howlaan kuwaa yimaadaan ayaga naftoodaa ayaga naftooda yimaadaan oo nagula shiraan oo nala jooga annagaa qaadayna damiinadooda taas waa taasmaya sakariya walaalkay wuxuu yidhi guddigu wuu isqabsadayoo arrimaha isku qabsadeen villa soomaaliya kan waxba kama jiraan warkaas villa soomaaliya iskuma aanaan qabsanin guddiguna isma qabsanin hal qofaa qalad galay guddigana sharciyuu u leeyahay inuu isqalad bixiyo adinka oo ansixiseen halkii qofoo qaladka naga galayna guddigu waa isqalad bixiyey waxa laysku qabtana waxay adun hawsha guddiga shaqada guddiga iyo see u soconaysa iyo sida ay noqonayso ay ahayd maana villa soomaaliyaan deganay aan ka baxno hadda guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen isma qabanin guddi iyo qof qaldamay aa lala xisaabtamay waxaana loola xisaabtamay sida sharciga aa noo ansixideen waxaa la wariyey oo aada loo dheereeyey laba boqol iyo toddobaatan iyo shanta xisbiyadaa gacan u taagtay oo si qarsoodiyaha loo doortay xisbiga qofka waxaa diri kara baarlamaanka baarlamaanku sharciyuu sameeyey noolagu dhiso wasaaradda arrimaha gudahu noo dhiibay guddiyaa loo saaray golaha wasiiraduu soo maraa golaha baarlamaanku maraa sharcigii nalagu dhisi lahaa uu sameeyey wuxuu sameeyey sharcigii aan isku dhaqi lahayn isla sharcigaas sharcigii aan doorashada ku qaban lahayn uu noo ansixiyey sharcigiinaan ku dhaqanla badan way jiraan guddoomiye laakiin waxaan rabnaa aan usoo laabana tan kale zakariy maadaama xildhibaanna aad tahay nin oo xisbina aad tahay wax badanna waddankan joogay meelaha aad isla leedahay maanta haddii la yidhaahdo one man one vote xataa waa laga samayn karaa qof iyo cod ha qof iyo cod waa laga samayn karaa meelaha aad isleedahay oo isleedahay weliba waa dadkaanu haddii la yidhaahdo haddaan siyaasadu isku haysanin oo dadkan shacbigan soomaaliya doorasho aada haddii la dhaho waa aadayaan oo amni ay haystaan taa waxba kama taagna soo ma garan somalilan baa hadda iyoo oo macnaha doorashooyinka ay sameeyaan ya meelo badanay ka dhici jireen dadkuna faylay geli jireen waxaan u malaynayaa fasiilaadkii iyo hadda halkan laga heli karo iyo kuway hayeen way kala duwanay adigu marka rajadaadu waa sidee maxaa hortaagan oo is leedahay caqabad waa noqon karaan maadaama laba sano ay dhiman tahay wax ka yar caqabadu aada buu tiro badan yahay tan koowaadna waxa weeye dhaqanka dhaqanka doorashada annaga hadda shacbigeennu ma aaminsanaa uma soo jeedo sababtu waxa weeye wacyigelintii la rabay oo muxuu ahaa saxaafadda iyo haddii alla ku runyahay t v-yada iyo dowladda laftigeeda t v-yadeeda iyo muxuu ahayto dowrka saxaafadeed uu lahaa ma la sameeyo lagama hadlo doorasho ma la sawirkiyo dadkiina dad doorasho loo diyaariyey waa in la diyaariya dadku qabaail bay noqdeen waana islaayeen xataa doorashooyinki doorashadii u dambeyso lixdan iyo sideedii maaqa waxay ahayde waxaa laygu yidhi siddeetan xisbi bay ahaayeen marka jifooyin baa galay qabiil bay noqotay maqlaysaa haddana qabiilku ti waagaas ahayd waa ka xoog badan yahay waayo waagaas qabiil laysuma layn maqlaysaa hadda qabiilaha laysu laayay qolo walba waa miirantay waxay ku aruurtay degaankii ay yani asal ahaan deganaan jireen ayay ku aruureen ciidamada laftigoodii baa sidaasa oo hadda ciidamo soomaaliyeed oo isku darsan inkastoo hadda ay dowladdu waddo
هذا نوح ويا هذا تكتي دولة جوالات يلا واحد أيضا كواي واحد ويا ذاتك دولة جوالات كاست جوي أبي لذا دكان بيكومي واقرته ومد مركا نلام كلفتك يسي دولة جاها بكون لسان قبيلك مركا قبيلك أو كري أو مرغية ويا شيء وبلايا أو جسلة وعيد والبكحوق بدن بهرت ميش هيعلى عقبت الكواي تسوي واقرته أيضا وهذا ويد محاها دولة جوالات يلا دولة ده حواي سقوط يعني بيدابو نظام بي ديجان الجاري ونظام في عنا نوع عنه هيسترون عندي ونظام اللي راح بروبوجنال ريبرزنتيف إيوه وحلي راح كلوش الليست يعني ماشي أول لشاع إنشري نوعها دتك اللي بع نضع وحزب جاس أقرن وكسو قيب جل هيان مثلا أنا جا إيه أنا جا إيوه بس حزب بع الناس وما مقاعدة ماشي لشاع إنشري وعلى قرن يا مقاعدة حزب جا إياه مقاعدة قرن يا قدي حزب يدا يسلوك لو ده بقولي ذواتك اللي بع لرب قريضاتنا شنطة. مركا وحال الدورنا يا هو حزبي. مثلاً بيدبق على كعيو محل هذا كسمايو براوي وحال جين هيا أحزابتي. هي. أحزابتها سال الدورنا يا. تاسي وحي يرين يسا قبيلك وحلو دورنا. وايو مثلاً عنيق توله بلان كل شيء سوما. غير كي يجيب هذا كان. غير كي يقوم هو جين عن حزبي عن هو حلوان كعي إنك لا. هي. مقرن يسا. لكن حزبيه لو كاني او اي اي حزبيه لاس بي waxay dooranayaan mid ama laba ama saddex ama afar dadku kala qaybsamaya sax waa horta macqabada ugu weyn waxa weeye dadkii looma abaabulin wali in doorasho soo socoto waxaan kala ku weydiiyey aan dhabay macqabadii baa weydiisay tan kala waa amniga oo iska garanayna meelo badan oo amni darro ay ka jirto waa jirtaa laakiin magaalooyinka waa weyn oo dhan oo dadkeenu hadda u badan yahay maadaama muxuu aha abaaro iyo shidooyin badan dhacaan oo dadkii beeraha ku xoolaha kullu waa barakeen magaalooyinka oo weyn baa loo badan yahay la degan yahay waxa la helayaan lambar fiican oo doorasho gala way yahay way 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 ugu dhaareysaa hal mar hal mar hal mar aanan dareen u kaadi maana laba daqan hal leey ma yahay hal su'aal uu ka dhana ma yahay aqbad baa weydiisaa waxa ugu darna waa aqbadaha waxa kale oo kamida qayb dhan oo dalkii ka maqan oo aan wali wada hadal la bilaabay waa gart gobollo dhan baa maqan Soomaaliland Soomaaliland goboladaas waxa weeye in wada hadal la bilaabay oo dawladda taas oo dawladda shaqadeedii weey amnigu waa dawladda shaqadeedii ee maxaa la yiraahdaa in hadda la ku run yahay wada hadaladu waa dawladda shaqadeedii waliba fursad ka weyn baa bilan hadda oo cadow nafti noo keenay oo dawladnimada noo diiday baa Ilaahay isku jeediyay waxa ay maanta in loo kaco wariyaha Soomaaliya in la yiraahdo oo dadka la isku xiro fursadaas waxa mudan inaan beer dareeyno hawe waxay la mid tahay ila cadawgu soo noqdo wuxuu soo yeesho oo marka la nafara galiyo yaynaan muxuu ahayto dhaqdhaqaaqan oo kale way marka waxa saxay abaayaala laakiin haddana siday u sheegtay gudoomiyuhu u sheegay hadii rabitaan iyo doonad doonidi jirto kull anaga xisbiyada iyo gudigaba doonid baan ugu jirtaa wayahay in la gaaro yoolkaasi hadda ma sataay intaan jarrab la gaaro hal su'aal oo kale ku weydiinaya een dhowr marna gudiga xisbiyo dhowr xisbiyo macnaha arinta ha waxa kala caqabada xisbiyada waa ciidda ka ma suugate ma xisbiyada kaliya ma xisbiya ayaa waxay rabaan in ay horal shir ku qabsadaan magac xisbi oo la diiwaan galiyay oo shahaado la siiyay weey waxay rabaan in ay dadkooda ay xisbiyada kula jira in ay aqoon is weydaarsi wax u furaan ama hadii kale meelo kale ay wax ku qabtaan dhowr xisbina waa waxaan maqlayaa waa loo diiday inay meesha wax ku qabsadaan waa laga hor istaagay guddiga doorashooyinkuna kama hadlaan adigoo xadhibaan ama dugis xisbiyadiinna ma maqlay maya waa ogaa okay xisbiyadiinuna balse aad u aragtaan taa maya hadday jirto anigu mid baan maqlay ayaan weydiiyey xisbi seminar bixinayay waan maqlay laakiin sababta anigu garanmayo dawladda iyo iyagu inay isku dhaceen waa maqlay sababtii baanan garanaynin xisbiyaduna hadda si u diiwaan gashan yihiin abaabul shacab waxaan u maleynayaa weli inaanan gaarin diiwaangelinta u dambeyso labaad xisbi ahaan hadda waa u jiraa laakiin waxaa jira waxyaalo aan weli naloo fasaxin inaanu maalan barnaamij samayno oo dadka isugu yeerro weli degdomiyihiin waa jooga sharciga ayaa taqaana lama gaarin oo markii finalka marka u dambeyso oo la siiyo xisbigu ku baaso ama ku najaxo inuu si rasmi ah xisbi yahay baa la gaari doonaa laakiin horal shir waa ku qabsan karaa soo maa xisbi
شرر وقبسن كراها شرر جودها هدي هدي شركة قبسنا ين والله هذا وحصونا وحصونا يا يا وحصونا يا كله هذا وحصونا أنو جوا علم دوت علمي هديه وأنو كجها لأن مستقبل كدلك دور شوين كي فدرال كي هدال كورن يعني أمني كي وح بدل ما صورنا مكة تاس تانا لو مدي لك روا هدي اللي دخل دوي ويهد. لكن waxa lagu diiday anuu ma aqaan dawladda ka warqabtay dawladda su'aasha weydiinaysa waxa weeye waxyaalaha muxuu ahaa caqabada weyn oo iyadu jirta waxa kamida xisbiyada waa tirada ka batay 35 xisb hatta shiinay isku 2 bilyan hal bilyan iyo bar qofa ya way way kale geeynaa haye sanow caqabad kale engineer roble haye waad maqleysa waxaad moodaa horta waxa mas'uuliyad la yiraahdo jira shaqo walba oo qabsoomin weysa hadii la yiraahdo shaqadaas waa qabsoomin weysa oo intaas looga haro oo aan la dhihin horta shaqada mas'uuliyadeeda yaala ayaa laga xisaabtamaa waa wareer intaas anagu caawa hadda ma karno waa nagu dhib badan tahay waxa walaashay ka dhawaajisay waxay tiri haddii ummadda soomaaliyeed iyo dowladdu hadday jirto maaragtay waxa la yiraahdo commitment rabitaan waxaan waa qabsoomin karaan waa run walaalkii wuxuu yiri shacabiga Soomaaliga dhaqankooda wada doorashada inay u socdaan maba aha uu yiri waxa meesha ka maqan marka shaqo la rabay in la qabtaan la qaban marka waa sheegay anuu ikaadi waxa yiri ikaadi ha ha waxa la rabaa waa galinaa hadii la yiraa wixii aad jagtoon ogeyn ama aan ilaabay ilmaan hadalku ma jiro laakiin mas'uuliyadda waa la kala leeyahay shaqo hadii ay socoto oo la qaban waayo oo booskii laga waayo waa in la yiraahdaa ka mas'uula shaqada shacabku waa shacabi markii ay shacabku isu yimaadeenna nidaam samaysteen sababta ay u samaysteen ma dowlad wax kale ma waa inay shaqadaas ilaa shacabku shaqo ma wada qaban karee waa inay shaqadaas u qabato shaqadan marka xagee biyadees ka leedo halkan waxaa laga sheegay ishii waan ahma taqaana in fila soomaaliya ay degan yihiin guddiga doorashada wax weyn ma leh fila soomaaliya waa guri soomaaliyeed qofkii raba waa tagi karaa haddii uu dan ka leeyahay wax dhibaataas anagu uma arko waa qof un gowdaloole iyo wax raadinaya waaye taas wax ka weyna aniga iga muuqda guddiga walaashay guddigoodu maxay iyagoo ka gaabiyeen yaa la xisaabtamaya sigire socol dhibaan maaha waxaan rabnaa wax ka gaabiyeen in naloo sheego oo shacabka loo sheego way xataa ka gaabiyeen guddiga doorashadu oo ay sababtay ama dhaqaale xumo ama taageero xagga siyaasadda ama xagga xataa mataqaana arrimaha bulshada waa in shacabiga soomaalida waa in loo sheego waa la yiraa waxaasaa noo qabsoomi waaye ciladahaasaana jira waxaa soo baxaysa shaqadan yaa iska lahaa in la qabto marka waa gartay shacabka soomaalida abaaray leeyihiin ta kale dhaqanka waxa weeye waxaan waa broses shacabkana waa qabaa'ili mudday ku jireen dowladdii ugu horreysay la qaatay xilligii mataqaana ugu horreeyay rayidka ahayd qabiliyay noqotay hogaamiyeyaasheeda ku guudareystay inay shacab ka dhigaan inay qabiil ka koraan ayaa qabiilka u horkacay shacabku meeshii dowladdu u horkacday aadayaan waa gartay kacaanka ikaadi kacaankii yaa yimid gurbaanadan garacna waa ogeyd waa soconnay sidii oo kale haddana halkaanan maraynaa shacabigu markasta eed male cidda loo baahan yahay inay shacabiga hagto baraarujiso wax u sheegto kee fiican waddo kan kalena mataqaana ka daba waddo waa nidaamka dowliga waay nidaamka dowliga waa inuu u istaago inuu shaqadiisa guto ciddii uu shaqada u dirtay oo kasoo bixi weysana la xisaabtamo oo yiraahdo waxan waad kasoo bixi weysan anaga kuma cayaaraysana mas-uuliyadda xaliimo waxaan rabaa adiga guddigii doorashooyinka maadaama aad tihiin weliba madaxa bannaan xisbi hadduu cabasho keeno weli adigoo ka hadlaya maanaan arkin waxaan maqlay xasan sheekh xisbigii uu macnaha waday bay dhabo ayaa max loogu diiday waan maqalnay waxaan aragnaa maka almukarama ninka la yidhaha cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo seminaar xisbiga daljir xisbiga wadajir sooma ahayn adikii xisbiyada hadday bataan magaceena waa la isku khaldahaya marka xisbigaasi wuxuu rabay seminaar laba maalmood oo qabtay maalintii saddexaad oo xiritaanka ayaa loo diiday waa ay hadleen weliba meeshii yimaadeen oo war anagu hob ma wadano waxba ma wadanay dhaheen waxyaabo badan oo cabasho noocaas ah ayaa jira weli adigoo ka hadlaya lama arkina yaa idin diidan horta walaalkay s
soo sheegay waay in mas'uuliyadda loo baahan yahay cid qaadays in annaga mas'uuliyadda waxaan qaadayna in technically aan diyaarino doorasho imkaniyadkii lagu galay ee dhabay loo raacay doorashada taasan mas'uulka nahay in ayadiyana wadna annagoo ku dhex jirno hadda dhexdeeda mareynana meel fiican waliba mareyno ma ahan inaan la soo boodno waxba nooma qabsoomayaa ma dhowin kan wixiiba ma aanaan qaban maba aanaan dhammaystirine waddadiina waa noona muuqataa rajana waan leenahay inaan qaban karno maalintay joogto maalinta loo baahan yahay inaan sheegno waxa waa inaan ummadda soomaaliyeed hornimaadno dhahno ammaanadaasaan idiin hayna ilaa meeshaasaan soo gaarsiinay meeshaan waa ka dhaqaajin weyna sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasiito inaan caddayno waay oo markaasna nagula xisaabtamo haddii waxaa dhaqaajin weynana ay annaga naga timid hadday ka timid tabardarro hadday ka timid nabadgelyo la-aan wax meeshaas wixii ay ka yimaadeen marka ay ka wada hadlaan mas-uuliyiintii ummaddiina saas loogu wacyigeliyo taas taasaan le weli weli waxa waaye fooshi ma aanaan gaarin waxaa fooshi ma aanaan gaarin marka waa inaan sugnaan oo aanaan degdegin tan kale waxaan qabaa inuu muxuu ahaay liidaradu inay hogaamiyaan ummadda yes ummadda naftooda inay liidarada hogaamiyaanaa la rabaa liidar xun shacbigaa sameeya liidar xun shacbigaa sameeya markuu xun yahay oo laga wada aamuso isagoo qalad ku jiro qalad ku jiro qaar difaacaan qaar ka aamusaan qofkaas waa isla sii weynaanaa wax fiican inuu qaldan yahay isma ogaanaa laakiin haddii loo sheego waa midda securitygo kan securityga dowlad keligeed iyo ciidan keligeed kama shaqayn karaan haddaan shacbiga guriga hooyada iyo ilmuhu ay joogaan haddaysan gurigooda ayaga nadiifinin dowladdu uma nadiifin karto mana u waxayn karto marka waxaan o dhan waa wada howleyd waay oo kor iyo hoos ku imaanayso midda wacyigelinta waa run ilaa 69 waddankan doorasho kama dhicin lama yaqaan hadda waxaan diyaarinay habkii wacyigelinta loo samayn lahaa dariiqii loo mari lahaa waxaan diyaarinay curriculumkii muxuu ahaay manhajkii door war wacyigelinta waxaan la shiroynaa oon tababaro u wadnaa ururada bulshada oo ah kuwa meel kasta ayaga ay joogaan oo meel kasta wacyigelinta ka samayn karaan arrimahaasoo dhanaan hadda wadnaa sanadkan marka oo 2019 waxaa waaye sanadkii kambeynka ugu weyn ee wacyigelinta aan qaadayn oo aan bilaabayno ama raadi ha ahaato ama tv ha ahaato ama ha ahaato oraa shirar symposium waxaasoo dhan ha ahaato waxaa waaye waa 2019 haddii ilaahay taha waa sanadkii oo wacyigelinta marka waxa stepkaas ayay noogu qorshaysnaayeen sharciga xisbiyadaa jira sharciga xisbiyada wuxuu caddaynayaa xisbigu markuu ku meel gaar yahayna wuxuu xaq u leeyahay waajibaadkiisana waxa ay yihiin markuu rasmi u diiwaangashansan yahayna wuxuu xaq u leeyahay iyo waajibaadka isaga u leeyahay aa jira waxaan ku talinaa horta sharcigaas in markii aan isu imaanayna in sharcigaas la soo aqriyo la arka la fiiriyo midda cabashada weli annaka xisbi inta noo yimid noo keensada cabasho una yiri tan iyo tan iyo tanaana haysata ma hayno sidaa raadiyaasha uga maqasheenaan aanmaqalna teeda kale annaka howl gaarahan u xusaaranahay haddaan xisbi jirinna oo xisbi shaqadiisa la diido hadda waxa aan ka shaqaynaynaaba waa wax aan jirin waay wax aan u shaqaynaa waa xisbigii iyo shacbigii aan u dhexaynaa xisbigii iyo shacbigii aan u dhexaynaa ma aha dowlad uma shaqayno uma shaqayno muxuu ahay baarlamaan keligiis uma shaqayno waxaan u shaqaynaa xisbiyada iyo shacbiga aan ku dhex jirnaa oo aan arbitr unahay oo codkooda aan codkii shacbiyada intaan ka soo qaadno ay bixiyaan aan xisbiyada u keenaa oon dhahnaa kan iyo kan iyo kanaa leedahin qof walba intaasuu leeyahay wax allaale wixii sharciga xisbiyada ku dhigan uuna faraayo oo xisbiyada inay sameeyaan ay tahay haddii laga hor yimaado waa ka hadlaynaa waa ka dacwoonay rablo kusiinaya waxaan rabaa dadka soomaaliyeed ee hawada naga daawanaya khadka telefoonka markaan uu furan yahay waana soo wici kartaan si aad su-aalo u weydiisaan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka guddoomiyaha xisbiga garsoor iyo aqoonyahankana la fadhiya insha allahu tacaala injineer roble haye adigaa gacanta waa tagta waxaan rabaa inaan ku laabto arrintan ah walaashii xalabin ka dhawaajisay tiri markaan dhamaynaan soo bandhigi doonaa
horta nidaam aan sidaan ku ogahay shaqo waa shaqo waxay rabtaa ahaato ma jirto adduunka qof intii shaqo loo diro shaqadaas marka dhammaato lala xisaabtamo shaqadu waxay leedahay xilliyo kala duwan oo la ogaado proceskeedu meeshu marayo intii lagu heshiiyey in la dhaafay in la qabtay in kale maalinta ay dhammeeyaan ay yidhaahdeen annagu waxaanan intii aan awoodnay qabannay hadday ka gaabiyaan meeshii la rabay waxba labansixi karo waqtigiina waa dhammaada dhaqaalena waa burbure waxaa la rabaa in ay jirto hay-ad kolley waxaan umalaynaya baarlamaanku qayba ku leeyahay waa in ay jirto hay-ad dhihi karta maxaa idiin qabsoomay xilligaas intaasaa la rabay in la qabto maxayse u qabsoomin waayeen oo waxuna aanay nagu noqonin waxa lagu soo baraarugo markii ma taqaanaa ay dhammaadaan waa in ay jirto xilliyo dhexe oo lala xisaabtamo la ogaado waxay u qabsoomay waxay rabaan in laga taageero waxa u qabsoomi waayeen sababta u qabsoomi waayeen accountability-gaas isla xisaabtankaas shacbiga soomaaliyeeda xaq ugu leh waa garta shacbigu marka say u soo bandhigayaan qaab nidaam waxaa jira gudwa adoo madax bannaan yahay shaqadiisu madax bannaan yahay accountability in lala xisaabtamo kama madax bannaana ma waxaa la xisaabtamaya qolada fulinta ma baarlamaanka la xisaabtamaya iyaga noo caddayn doona laakiin qoladii dhistay ayaa la xisaabtamaysa qoladii dhistay waa baarlamaanka waa baarlamaanka baarlamaanka la xisaabtamaya marka waayahay hal su-aala weydiinaa sekriye sekriye ama gudoomiyahaba noo sheegi doonta cidda la xisaabtama ma umalaynaysaa in la dhaafay sharcigii doorashooyinka maanta xalimeeri waxay ku howlgasho marka laga reebay in iyada guddigoodii waxooda loo ansixiyey sharci maanta ay ka howlgasho oo u ansaxsan hadda ma muuqdo ma isleedahay waqtigan ka hor ayaa la rabay in sharciga doorashooyinka la ansixiyo ha uu isleeyahay feri qiso dhacday baan kuu sheegaya marka xisbiyadu intii aan la diiwaan gelin baa sharciga xisbiyada baa dowladdii xukuumaddii xukuumaddan ka horreysay la daaday baarlamaanka akhriska koowaad buu sameeyey buu mariyey wasaaradda arrimaha gudaha loo gudbiyey iyo prime ministerka waa la soo celin waayey annaga waa shiray 12 xisbi baanu ahayn waxaan go-aansanay inaanu dacweyno prime ministerka iyo wasiirka arrimaha gudaha dacwaan qoray waxaanu geynay maxkamadda sare maxkamadda sare waxay u yeertay prime ministerkii iyo wasiirka arrimaha gudaha markaa jiray waa xilliga xasan sheekh xilliga xasan sheekh dowladda ka horreysaan kuwa kabacdi arrintaas waxay keentay breshar ah in wasaaraddii soo gudbiso sharcigii baarlamaankeena uu maro deg degna madaxweynuhu u saxiixo octoobar 2016 garsoor madax bannaan miyaa jiray xilkaas oo loo dacweyn karo mise garsoor may hadde maxkamad saraa jirtay madax bannaanida iyo madax bannaani la-aantu waa sheeko kale laakiin dee hay-ad maxkamadeed oo maxkamadda sare la yihaahdo oo dowladda sare dowladda soomaaliya leedahay yaa jiray oo ka mid ah hay-adaha iscontrolo oo dalka ugu muhiimsan maganaysaa annaguna hadda haddii wax dhacaan meelaha aan u dacwoon doono bay noqonaysaa iyada iyo wax xisbiyada ku saabsan ilaa goormaa dacwoonaysaan weli maba aanaan dacwoone bal hati baa doorta ha ka hor dhicin waxaan rabaa inaan ku noqdo hal arrina annaga anuu shaksiyan waxaan qabaa in doorasho dhici karto dhacaynsana laakiin walwalka iigu weyn oon qabaa waxa weeye xalaalnimada doorashadaas arrinta aan weli laysla soo qaadin arrintaa weeye doorashadaasi waxay noqon doontaa mid xalaala oo dadka soomaaliyeed dowlad xalaala u keenta mise hadday xalaal noqon weydo dib bay waxay noogu celinaysaa dagaal iyo shido hor leh iyo qabyaalad iyo islayn iyo mushkilo qodobka ugu weyn oo loo baahan yahay in xoogga la saara kaas weeye inta badanna markii doorasha dhacdo dowladda xukunka haysaa wax boobta maqlaysaa warkayga haddaanu ka baxsanno marka oo dowladdaani si yacani mas-uuliyadaha la sheegayey waxa weeye saddex xagal mas-uuliyadaha weye xagasha koowaad dowladda iskale xagasha labaadna dowladda markaan leeyahay waxa weeye golaha wasiirada madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo inta dowladda maamulkaas markaas dhisana kow taas weeye mas-uuliyadda kale waxaa iskale guddiga oo arrinta farsamada ah inay diyaariyaan mas-uuliyadda saddexaadna xisbiyadaa leh saddexdaa mas-uuliyadood inay wada shaqeeyaan baan rabaa si ay u wada shaqeeyaan in goolkaa la gaaro ii kaadi sida ay guddoomiyuhu u sheegtana waa saxoo hoggaan saddexduba waxay u baahan yihiin hoggaan committed ah
oo ku indhacad oo daacad ka ah in goolkaa la gaaro markaas baa shacbigu shacbigu waxaanu ku siinay maalin dhaweed xildhibaanaan wara aan sheekaysan marka aad arrinta doorashooyinka laga hadlay markaas waxaan idhi wareedda soomaalida markaan feerinay waxaa la yidhi doorasha ma dhici kartay waxaa laga yaabaa in waqt muddo kororsi extension muddo kororsi inuu yimaado ee haddii muddo kororsigaas yimaado markaa nin ka mid ah wuxuu yidhi annagu intaan caqabado geli lahayn lug iyo gacanaan taagaynahayn haddii baarlamaanka inta la horkeeno la yidhaahdo laba sanaha lagu daro ilaan ammaanna ma ahan doorashana hadda looma bisla ha lagu daro haddii la yidhahdo marka adaa xildhibaan dhinacna ka ah dhinacna xisbi ka ah ma laga yaabaa in arrintaasu timaado la yidhaahdo amni daraaddii ama duxumo darteed iyo arrimahaasi laba sano ha loogu daro hiri arrintaas hadday dhacdo dhimashada dowladnimada soomaaliyeed wey ninkii jecel iyo ninkii nacab haddii kororsi yimaado oo la yidhaahdo inta doldoldaloo la fiiriyo hala kororsado oo go-aan baarlamaan iyo dowladeed ay noqoto waxa weeye dhimashadii u dambeysay kafantii u dambeysay iyo naxashkii u dambeeyey baa dowladda soomaaliya lagu qaaday iga qoro warkaas waad maadsan tahay haye laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo mid waa xalaalnimada doorashada midna yaa la xisaabtamaayo sida uu dhigaayo dastuurkeeda guddiga doorashada 4 bilood buu waa inay u warbixiyaan baarlamaanka warbixin inay siiyaan weliba golaha shacbigaa ku qoran laakiin annaka labada golada waa u warbixinaa 4 biloodba in 4 bilood warbixinteedana laga dhegaysto iyo in kalena ama in wax lagu qabsaday iyo inaan wax lagu qabsanin baarlamaankaay ku xiran tahay annaga 4 bilood kasta diyaarinaa waa diyaarinaa documentigeed waa diyaarinaa buugagaan ka diyaarinaa wixii aan qabanay waxaan wax ku qabanay dhaqaalaha aan wax ku qabanay meesha aan marayno caqabadaha na haysta arrimahaasoo dhan everfowaa idin yaalaa 4 bilood kale iyo 4 bilood kale arkiibiyadiina ka daya waa idin geynay laakiin waqti aan nagula kulantiin oo aad nala fariisatiin oo aadna dhegaysatiin ma haysiin markaa heshiin muxuu ahay raadsada waa idin yaalaay annaga 4 xukuumadda maxaa ugu geynaynaa baarlamaankaan ugeynabaarlamaankaan u geyna marka ka raadsa baarlamaanka 4 bilood kasta diyaaraanahay saasheegaysa wax kasta waa diyaarinaa maxaa kuusoo haray waxaa kaloo jira dowladdu waxay bixisaa miisaaniyadeenna miisaaniyad haddii lagu siina waa qasab in lagula xisaabtamaa wixii aan ku siinay ma ku qabatay wixii siin inkastoo miisaaniyadeenna annaga u madax banaanahay oo aan madaxyadeeda iyo kala horumarinteeda iyo kala dambeynteeda aan ninka lacag ku siiya ku xukumo sooma xukumo ma aha ma ku xukumo laakiin wuu kula xisaabtamaa andaadis waa nidaam dowli ah oo adduunka ku jira soomaaliya ma ahan dad gaara oo nidaam gaara oo wax gaara ku dhaqanta ma aha dowladdu lacagayna siisaa mushaarkeenay bixisaa howlaheena yaryarka ah waxaan ku qabanay ay bixisaa waa qasab marka lacagta wasaaradda maaliyaddu waa qasab inay kula prime ministerka xafiiskiisa waa qasab inuu kula xisaabtamaa lacagtii lagu siiyey waxaa jira wax la yidhaahdo tubta tubaa jira golaha prime minister tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa jira tubtaa siyaasadda loo dhan yahay waxaa isugu yimaada hay-adaha siyaasadda ka shaqeeya sida wasaaradda dastuurka wasaaradda arrimaha gudaha wasaaradda cadaaladda meelay kasoo gelaysaa guddiga xuduudaha guddiga doorashooyinka miyaa kaloo ku jira dhowr wasaaradoodaa ku jiraan oo arrimahaasa meeshaas tubtaasna waxaan kusoo bandhignaa wixii la qoondeeyey oo shaqo ahaanna loo qoondeeyey oo inaan qabanay ay ahayd ma aha in details loo gelaayo xaggaa maxaa ka aadeen iyo kana maxaa ka aadeen laakiin xisbiyaan rajis garayseen meeqa xisbiyaan rajis garayseen inay xaggaan u sheegeyno wacyigelinaan rabnaa inaan samayno inaan wacyigelin samaynayno meeshaasna waxaa meel kale oo la iskula xisaabta waxaa kaloo jira international community ayagana waana support garayaa waxaa jiro kulamo la isugu yimaado qaybta sida tubahaas oo kale arrimaha shahada iyadoo la iswaafijin doono kii international kii soomaalida sida hadda socoto iyadana meeshaasna xisaabtanaa ka jira beridan waxaan leeyahay international community information sharing kulligooda ay soo imaanahay doorashadii meeshay marayso waxa aan qabanay howlaha aan qabanay
taas waa gaar taleefankaas siinaynaa insha allahu tacaala. Khadadka taleefanka raali noqda, caawo xoogaa doonta ayaa nala tagtay insha allahu tacaala. Khadka koowaad ayaan feerinaynaa. Ya waa kuusha halo, wasalaamu calaykum. Waya khadkan ayaan eegaynaa. Halo, wasalaamu calaykum. Waayahay waa arkaynaa insha allahu tacaala. Waxaan rabaa waqti yaraa ii dhiman, waxaan rabaa doorashada wax yar ka taa. Ha, wax yar nuxurka iga fiiri, nuxurka. Xalaaleyn doorashada waxay ku xirnaanaysaa xisbigaas sida uu isu dhiso. Goob kasta oo cod lagu bixinayo yaa tegaa oo ka shaqaynaya. Waxaa ka shaqaynaya saddex xubin oo guddiga doorashada ka socda oo qofkii goobta xukumi iyo laba la shaqaynayso iyo xisbiyada issharaxay, xisbiyada tartamaya xubinay keensanaya, agentiya keensanaya. Halkaas waa inay u taagnaadaan, waa inay ishooda furnaato. Waxaa kaloo jiro korjoogayaasha doorashadana waa jiraan oo soomaali iyo ajnabimay ciidanka uma soo dhawaanaan ciidan. Marka xisbigu muxuu ajandahu mar ajantiga ma dhihi karo ciidana iyimido xoogay. Ma doorashadana ma aha in lasoo qaadayo iyadoo la tirin, goobtaa lagu tirinaa, goobtaa lagu tirinaa. Agentigu waa taagan yahay, wuu qoranayaa, guddigii waa tirinayaan, kormeerki waa taagan yahay, kulli waa la taagan yahay, waa la tirinaa. Wixii fiican sanduuqa lumida waa la qoranaa, inta uu yahay waa la xiraa, nambaraa lagu xiraa, nambarkaa la wada qoranaa. Marka waxa waaye siday u tababartaan iyo sida ayaga awooddooda u saaraan inay waxooda wax rajaa oo aad leedahay walwalka dadku qabaan oo muddo kororsi ah ma amay? Aniga arintaas uma xilsaarni, qofka kordhinaana ma ihi. Aniga waxaan u xilsaarnaa inaan doorashadii diyaariyo oon qabano. Guddiga doorashadana wuxuu mitid ku yahay inuu diyaariyo uu qabto. Haduu waxaad mudda meesha labadooda baan rabaa inaan ka hadlo. Qodob waxa weeye arrintan iska war xoog laahanshaha. Walaashay waxay sheegtay in waxaas oo dhan ay sameeyeen ninkaana guddoomiye xisbi ah, haddana m b ah, na wuxu ri xog kama hayno. Meesha waxaad moodaa saddexda qoloo hawshaan wada dowladda qoladan fulinta iyo muxuu ahaa xisbiyada iyo guddiga madax bannaanba intooda waa inay leeyihin steering committee. Ilaan shaqada la qabanahayo waa shaqo ka wada dhaxaysa, waa shaqo ummad ka wada dhaxaysa. Qola ma garaarsata iskama dhaqaado, meeshay fadhiisata waxay ka tiri ma taqaanid, go-aankii gaartay waxay ka sheegtay ma taqaanid, waxa ku soo gaara waa ma taqaanaa, waa waraaq la seexa iyo minutes iyo shirar wax laga yiri, wax kale kusoo gaaraya male. Hawsha noocaas waxa la yidhaha passive information system la yidhahda, waa wax aad loogu dhibaatood oo aad u xun, waliba dhibaatooyin badanay keentaa. Ha, waxaa la rabaa marka horeba inay leeyihiin steering committee balarto horeba wixii la bedelaya iyo wixii dhiba iyo xataa inta ka shiraan mar walba in maaragta xilli ay kulmaan sanadkiiba ama lix mar ama afar ba waxay rabaa kulmaan dad iska war hayo wada shaqeeyo oo wixii wada leh inay leeyihiin la rabaa. Qol walba hadday meel gaara ula lunto oo hadhow markii xajka laysugu tago xagga laysugu tago ayadin laysuqoon, horta waa dhibaato. Arrintaas waa culays weyn hadda oo soo kordho, xal u baahan saacaddaani, xal u baahanta. Waxaa Soomaali tiraa keli ogaay iyo kula ogaay kala fiican. Haddaan waxa xalaal laga rabo barqadiyaa la qashaahi, dadku waa inay wada socdaanoo gacmo ishaystaan. Taa xagga iga dhig. Midda labaadaan ku sheega oo geopoliticska ee kasoo gala doorashada, anuduka Soomaaliyeed waxa caawa la qaybsanaa doorashadan doorashooyinkii hore ma la mid noqon doonto. Mid waa kala simanahay walaalkay, haddii wax yar oo isdaba maris u dhacaan Soomaali waa kala tagta. Qolo walba guriga ay degantahay ay republic ugu dhawaaqana xaqiiq waay
indharuna ku booyaan soo ha u sameysan tahay waa tigidki u dambeeyay waa loo kala taga tii kalena waxaan u maantaa idii sheegaa arinta Soomaaliya Soomaali sidii hore kuma aan awl waxa la sheegayay wadamo qaliijka isku haysta waxna la soo galay oo qolowa meel deganta hadda xataa gaaladiya soo ma taqaan lacag soo wada oo doorashada uga qayb galay dagaal waxa dhacay geopolitics oo dadkan loo leeyahay mucaarada waaye kana sidaas ay ragaa daba taagan laakiin ma rabo inaan halkan ka sii sheego ninkii informationadeed raba Twitter aan la yahay fiirsado ayagoo macluumaad ayagoo linkis leh ayagoo informationadeed mid caalami ah mid local ah ay tahay doorashadan waxa ka qayb galaya dawladda waaweyn waa la isku hirdina shacabka Soomaali madaxa la isugu dhufana haday san tashan oo aysan ku hadda ku mashquulaan kursi yar oo fil Soomaaliya oo 5 sano ama 4 sano qarannimada Soomaali looga mashquulo Ilaahay baan ku dhaartay waa tigidkii nan rartay way tareen tigidkiisa dhamaaday way Soomaaliyana waa kala tage nin walba dukaankiisa ayuu aadaya waxa intaas ii dheer dagaal waxa ka dhacay socod wana qarnayaalo maxaa dhacay ummadii gobolay wada degtaa nin walba wuxuu rabaa gobolka inuu soo goosto waa la isdilaya ha marka hadii balaayadaas rabo in laga taliyo sida wax ku socdaan lagu mashquulo waxaan dhima lahayn waay aadna maashay waa arrin muhiim aan ka hadlayo hadii la rabo in la xaliyana nin meesha ninkii Ilaahay uga daraa tagaya sharaf iyo karaamo ayadoo la leeyahay dalku san gacanteena ka bixi waan iga dhamaatay waay hay aadna maashay halalta qayna siinaya waa soo gabagabeynaya in gudoomiye in goormaad is leedahay in arrintan waa sax way laba sano ayaad haysata lix bilood ka hor ayaad sheegtay in ay ku egtahay arrinta xisbiyadu in ay ku egtahay laakiin goormaad ummadda u soo bandhigaysaan wacyigelinta iyo waxaas oo dhan aada u soo bandhigaysaan qaabka ay wax u dhacayaan habka nidaamka la doonayo sida macnaha wax noqonayaan goormaad u soo bandhigi karaysaan waxaan ku sheegay 2019 waxaa waaye sanadka aan shaqooyinka inta ugu muhiimsan aan qabanayno waan soo bandhigna waana bandhigeyna waana wadna wax badanna waa ogeyna walaalkay zakariya xisbiyada waan shirnaa mar kasta waa isu nimaadnaa waan shirnaa problemka wuxuu ka dhacay invitation aa u diraysaa xisbiyada waxaa leedahay doodaasaan rabnaa inaan qabanno shaqadaasaan rabnaa inaan qabanno dadkii muhiimka ahaa laguma soo diraya laba qof oo waxaa lagu leeyahay labadaas qof ha aadaan aadi laba qof oo hadhow shaqadii aan daba geli karin ayagii aan ku sii gudbinaynin waxay ahayd ciladaas horta waa jirtaa laakiin taa adinka awoodda iskala soomaa baddhay karaan xisbi oo waxaa laga doonayaa qodadka madaxda xisbiga guddoomiyaha xoghayaha madaxda ha yimaadaan aan ku qorna dana ma yimaadaan ma waa xisbiyada aaday u tahay inay yimaadaan laakiin waa wax aan hadda aan ka dawoobi doono oo shaqadeeda aan ku jirno labadii wiigo hore laba wiig ka hor waxaan soo sameynay kormeer xisbiyada oo dhan 35 xisbi xarumahoodaan tagnay haddana raboraan ka soo saari doonaa xisbiyadan waa u yeeri doonaa meesha ay marayaan iyo meeshanatulmeed xarumaha wada leeyihin iyo sidii raboorkeenaasu kusoo bixi doona 35 sidii yihiin raboorkaasu kusoo bixi doona laakiin hal mid aan umada soomaaliyeed kula gardaari maaha aniga ma aamin sida soomaaliya dagaal dambe ka maxaa dagaal wuxuu yahay waa soo aragnay hoof iyo ba-in yahay waa soo aragnay 30 sanaan adduunyada ka dambeynaa 30 sanaan soomaaliya afrika waxay ahayd gabadhi ugu horreysa oo baaga noqota soomaaliya ahayd haddana soomaaliya hal diyaarad ma horto ma fahmta ba iyo dhibaato iyo hoog waa soo aragnay afkahannimo iyo saaraa dhici doonto iyo kanaa dhici doonto ma u baahna waxaan u baahannahay ilaa laga soo bilaabo in bagaanti ilaa hadda maalin kasta horaan u socono tilaabo qorqoonan soo qaadayna inaan tilaabo qorqoon sii qaadno inaan dadka ugu wacyigelinno inaan dhexda u wada xiranno inaan arrintaas ka shaqayno qalad badan 30 sano oo qalad ha isu soo koraayo markii meelna taabta malaxa ka dilaacayso malaxda sitiyaa loo qaadanin in lagu kala tagaay waa la daaweynayaa waxaa waaye doorashaan wadnaa ummadda usoo bandhigaynaa maalimaanka iyo dowladda waxaan ku codsanaynaa inay nagu garab galaan ay nala shaqeeyaan shacbigana ayagana mas-uuliyadda ugu weyn waan hadsantahay way ugu dambayntii adigoo rajo aan ka hadlayno rajo waa rajo waxna waa wax waaqica ah culayska guddiga doorashooyinka saaran iyo maumalaynaysaa in hal meel loo wada jeedo dowladdii maamul goboleedyadan hadeertan waan fahmnay iyo doorasho ilan waxay dhici kartaa marka kulli
هل من لو هذا قاضي هذا سياسة حتى سعته عاد كد ك ك كبارن تجيسه قابها ماذا حبنان وحلاقة سمي كرنا إيجيسه مثل هذا هاي وبقول كي وبقول إنا وحدة عن هل من لو ما هذا سعده دور سؤال شيء لكن طريقي دور هذا سلوت تجيلها سيدان كوش يعني أما عن هذا الشيء نيجي عقبها هريلا وعقبها وين سيد ولكن شيء إنجنيركو سيد عنو سعنانا وسعد دين دينوي وحنا ووحفر سماع سيد قدومي وش شيء حزبية دي ماشي لقفر لها دور شوي كأيو وقابيه يوحلم ده وحنا ووح سياسة ده ووعي جودة أنا وحن قبى أرنت أقويني وحوي أرنت وعي أو مغن ودويني هنا كم مغن حزبية ده نفس قوة كباس تبع كم مغن وحلو بها هي كباستي وديني لسان حزبيدو واني جاران اني اسوتنا السلان او اسكو بيران او ايسن مد الصوماليه تشاوريرن او صدن حزبيه فرتن حزبيه كنتن حزبيه لا ايمانين مغليسا وا مقنت هاي تاسي قرشلاس وا مقنت هاي مشكله دا كباستيغا مشكله دي كلا او هدا مخوها ان شيغناي او اه ارينتا ان منقون دونتا هدي دورشا دحدو دورشاس حلال منقون دونتا وأنت وين وين؟ وهدي أي سنة قن سيد إنجنيرك أشر حيسان أشر أي أي تهاي خطرته وين ومدة سوام عليه ومدة سوام عليه وارهم لو أعتبر ضم بيسوام مرتين سيد قدومي وشكته وأقنا لكن قاب قاب عصب وقاب كان نغنيه قاب كور قبل قاب كور قبل بوا وارد ما هذا قبيلة دي إن قبيلة اللي سد له ما لا يريرو حواها بي يحول يو داقي وحاس واجرانين وهذا هو ويسعته لكن قاب كسياسات وحزبيات يدور شوينك هدي لخلده وحويه سومالي الله ونحرس وولي بقى تتكلم تهمة هي أي خلدانين واي هذا ما زت حزبية وحبوبة عن وحبوبة طبعا ما لنا كم قرن وأنا وحبي الشيء سل لقرين وهدي وقت قيم هذا دور شو ولا س ولا ولا سماي كرا سما أي أنا ما قبل أنا وحنا قبل سومالي الآن وقبل الله مهم وقيبه ودلك قوي وهذا هذا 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 إلا بلابوي وحن قبا إن لجاري كرو إن هشيس لعه وحلو هشيو ومحاها سومال لان قيبتا الدولة هذا هذا إيكاد لسانتهاي وحكو هشيان لكن وحن مقنبا وح هو سئي وحكرة منا يعني واحد هو مشغول سنة هاي مقدشة وشنت الدولة جوالات يجلف تودي بس كم مشغول سن ما أركو يعني برنامج قرن وهذا الدولة كوش قاين يسوا وهذا هذا لا ما أنا أركو هاي مهم الدكوا هذا وحورت وهذا هذا اللي هنا السعودة مالني محل وهذا ديكو سومال لاني سومالي أنا أقول لك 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 أنا أقول
representation kaa jiraa hadda baarlamaanka waa ku jiraa waxaan political reality-ga iyo theory-ga waa kala duwan yihiin aniga theory buu ku taala iyo sharar waxa laga yiri iyo waxaasi ma aad iyo fact-gan abaareeyay waxa weeye dadkii bini aadanka ah intay wada joogaan waxa ay isu dul qaadan karaan waa muddo cayiman hadda Soomaaliland oo kale waxa la rabaa in mataqaana wada hadalada dib loola bilaabo hadii koonfurtu sidaan ku sii jirto oo caqabadahana ay sii socdaan iyaguna way sii turkayaan soo ma ogid qofku meel kugu xirnaa maayo ma ahan wax istaatig ah oo meel iska fadhiyo guri meel laga dhisay oo adigu imaanaysa maaha qarniyaala ka bacdi dadka wacyigoodu waa sii durkayaa haddii doorashadan waxay ahayd sidii lagu waday in xilligii xasan sheekh madaxweynaha inay qabsoonto dibaa loo dhigay waa ogeyd in lagu kala dhaa Puntland maxay gaartay heer waxay gaartay ah doorashadan xigta qolada UN ay ku maslaxeen doorashadan xigta baalkii hal qof iyo hal cod waaye la yiri haddii kale Soomaaliya maba ka mid ahaanayno sidaas soo istaageen waa lagu soo xorogeliyey soomaalidu waa dad isjecel oo isdul qaata laakiin wax meel fadhiya weligood oon tallaabo u qaadan adduunkuna ma daba soconayo soomaaliduna isu xuraamaya dadaan nabad haysta oo haddii hadda maanta republic ay ku dhawaaqaan oo isidooda ku tagaan sidooday ku ladan yihiin laakiin ma lagu sugaayo weligaa meel lagu fadhin maayo xamarna dadku u qabirnaan maayaan ambaydu waa anigu reer xamaraana laakiin xamar loo qabirnaan maayo waa inaan facts ka abaarnaa dadka soomaalida waxay rabaan ma rabaan war qurxoon iyo waraaqo la soo daabaco qurxoon ma rabaan facts wax la taaba karo oo sida qorraxda u caday rabaan waana maadsanta aad baad maadsantahay barnaamijkii falanqaynta siyaasadda oo aanu ku soo qaadanay doorashada 2022-ka qaab caanka ayay u dhici doontaa ma laga yaabaa in caqabado badan ay ka hor yimaadaan waxaan aada ugu mahadcelinayaa oo barnaamijka igala qayb galay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaleema Ismaaciil Ibraahim waxaan kale u mahadcelinayaa xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor iyo injineer Cabdulaahi Cabdulle Roble oo ah aqoonyahan ee runtii aada ugu takhasusay arrimahan geopoliticska siyaasaddana inta badan aada u falanqeeya daawad yar waxaan mahadcelinayaa farsamayaqaan Ailawe Faarax UK Ismaaciil Allred iyo farsamayaqaanada studio telefishinka Soomaali Cable ee magaalada London Cabdisamed Shariifka iyo Bashiir Bocor tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh